السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحنا هكذا كسلام يا دمان شعب كسوماليات ملك سوء جوغان مقعي دواء إدير الشريف علي وأح وكيل كدولة قبلات كونفر قبات النوث أمريكا ما أنت وحنا هكذا نويمد إن عن وربحن قوبان إن عن بحيو ورصافات كان ما أنت هكذا نعم قوبان عين عن ربو إن عن أور قوضب إن عن أغاها الله قوضب داس وآن واركو إن أي مهمهين إن عن كهلو qodobadaas waxa ka mid ah arrimaha coronavirus ka ah oo waddankan Mareykanka iyo caalamka ku sii ziyadeeya oo aan rabo fariin digniin iyo wacyigelin ah inaan u diro shacabka Soomaaliyeed meelka soo joogan sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America oo waqtiyadii hadda ugu dambeysay dhalinyaradeeda ku sii ziyadeey inay isticmaalaan daroogo iyo kanimooyin taasoo aan ognahay dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho leh inay u geeriyoodeen weli arrintaas khatarteeda ay leedahay weli ay sii socoto marka arrimaha kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeysay fatahaadyo isdaba joog ah ka dhacay tii hadda ugu dambeysay oo webiga Shabeelle ku soo fatahay degmada Afgooye iyo degmooyin badan oo u dhow arrimahaas qodobada aan rabo inaan ka hadlay tahay iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America iyo gurmadkii arrimaha ay u sameeyeen marka ugu horeysa waxaan rabaa qodobadaas aan rabo si uu kala horeyn baan rabaa inaan noqdo qodob u taabto dhammaan waxaan rabaa say shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan rabaa inaan xasuusiyo khatarta xanuunkan coronavirus ka uu caalamka ku leeyahay gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed oo xaqiiqdii taxaddarkooda ay aad u hooseeyo xanuunkan uu sii ziyadayo ay beesha caalamka oo dhan dhibaato badan u geystay haddii noqon lahayd mid caafimaad iyo mid ganacsi arrintaas waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan inay aad iyo aad arrintaas ugu digtoonaadaan mid kale waxaan la soconaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool North America gaar ahaan gobolada oo dhan aan dhaho muddooyinkii hore waa la arki jiray shakhsiyaad gaar ah sida iska isticmaali jireen daroogo iyo waxyaabo noocaas intay isticmaalaan waxyaabo badan ama sharcigoodan uu halaabo oo xoogaa gilbgilib ah waa arki jirnay laakiin in hal mar afartan iyo qof afartan iyo dhowr oo dhalinyaro ah wiilal iyo gabdho leh inay u dhantaan xanuunka daroogo ay isticmaaleen waa wax nagu cusub xaqiiqdeena waxaan u arkay arrintaa in ay u baahan tahay in dhammaan jaaliyadaha qaybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed inay arrintaas u istaagaan wacyigelin badan la sameeyo waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha ilmaha dhalayna inay arrintaa qayb weyn ay ka qaataan macallimiinta masaajidada wadaadada imaamyada ayna aada muhiim u tahay inay arrintaas ay u istaagaan marka aad baan ugu dhiirigelinayaa in dhammaantooda ay u istaagaan arrintaas in laga hadlo arrimaha kale oo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay fatahaadda ku soo noqotay gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Afgooye oo aan la socono kumanaan kun oo qoys ka barakacay welina gargaarkii loo baahnaa aysan weli helin marka arrintaas dowladda gobolka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa ognahay in ay dadaallo badan ay arrintaas ku aadan ay u taagan yihiin sida dhowr jeer madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafti gareen uu ka hadlay asagii maamulka Koonfur Galbeed uu diyaar u yahay shacabkiisa dadkiisa inuu istaago laakiin haddii masiibo rabaani ay timaado waxaa loo baahan yahay in arrintaas qof kasta oo bini'aadan ah inay gacan weyn qayb weyn ka qaadato waxaan rabaa dowladda federaalka inay ugu mahadceliyo lacagta $500,000 ay ugu yaboohan degmada Afgooye lacagtaas waan aaminsanahay welina aysan shacabka aysan gaarin waxaan rabnaa in arrintaas la dedejiyo gargaar badan oo intaa ka badanna ay shacabkaas ay weli u baahan yihiin marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan
jaaliyadaha Soomaaliyeed haddii noqon lahaa jaaliyada Soomaaliyeed ee North America iyo mid jaaliyada Koonfur Galbeed oo aan ogahay in ay dadaal badan ay wadaan gudoomiyaha jaaliyada gudoomiye Xaawi Jimcaale iyo maamulkeeda wadahadal badan waa yeelanay arrimahan waa ka wada hadalnay in la dadargeliyo jaaliyadan ay u istaagto sidii dadkooda deegaamada ku tabaleysan ay ugu gargaari lahaayeen waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan baaq ugu diro jaaliyada Soomaaliyeed ee North America in ay ayagana qaybtooda ay ka qaataan sidii walaalahood ku dhibaataysan deegaamadaas ay ugu gurman lahaayeen waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan baaq ugu diro ganacsatada Soomaaliyeed iyo wadaadada iyo culimada Soomaaliyeed iyo hay'adaha non-governmental organizationada ah oo Soomaalida ay leeyihiin oo arrimaha Soomaaliya iyo gargaar ay gacan ka geystaan inay deegaamadaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay gacan ka geystaan sidii ay shacabkaas walaalahood ah oo shacab Soomaaliyeed ah ay gacan ugu geysan lahaayeen sidii loogu gargaari lahaa. Haddii jirto hay'ad oo aysan ka haysanin sharci aqoonsi oo Koonfur Galbeed rabtana in ay gurmud iyo gargaar ka geysato xafiiskeega halkan ku yaallo oo xafiiska wakiilka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee North America oo xaruntiisuna ku yaallo gobolkan Kentucky gaar ahaan magaalada Louisville Kentucky nala soo xiriiraan insha Allah wixii sharciya ah ee Koonfur Galbeed iyo deegaamada Koonfur Galbeed ay ugu baahan yihiin waa u fududeynaynaa waana siinaynaa insha Allah dulaarada haddii jiraan kuu kalena in ay u soo gurmadaan waxaan rabaa sidoo kale halkan baaq inaan ugu diro hay'adaha caalamiga ah haddii noqon lahayd hay'adahan kale oo organizationada dowladda Mareykanka Canada oo ayagana arrimaha samafalka ka shaqeeyaan waxaan u baaqaynaa in ay u gurmadaan deegaamadaas iyo meelaha gargaarka u baahan ee waddanka Soomaaliya guud ahaan inay gacan weyn ay ka geystaan ayaan ka codsanaynaa insha Allah dulaarado maanta Koonfur Galbeed dowladdeeda wixii karankeeda ah ay ka qaban lahayd diyaar u tahay laakiin welina arintan arin masiib weyn waaye waxaan maamul oo urdun ah wax uu ka qaban karo wax keligiis wax ka qaban kara maahan laakiin dadaal nooma yaro insha Allah madaxweyne Cabdiraxmaan lafta gareen iyo maamulka guud ahaan dadaalkooda ma yaro wayna xoojinayaan insha Allah dulaarado marka laakiin waxaan u baaqaynaa in qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaadato arrimaha ugu muhiimsan maanta aan halkan rabo inaan uga hadlo baa qodobadaas ah ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan inta gacan ka geysatay inay gargaarka ay u fidinayaan ama u ololeynayaan sidii ay ugu gurman lahaayeen walaalahooda halka ku fadahay gaar ahaan jaaliyada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinteeda dadaalka ay muujinayaan waa ugu mahadcelinayaa waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii xoojiyaan waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa hay'adaha kala duwan ka soo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed oo ayagana isxilqaamay arrimahaas ay wadaana waa ugu mahadcelinayaa sida walaalahooda ugu istaageen iyo sidoo kale waxaan la socdaa dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeed ah qaar badan ka soo jeedaan deegaamadaas fatahaad saameysay oo ayagana u taagan habeen iyo maalin sidii deegaamadaas loogu gurman lahaa haddii noqon lahayd inay u ololeeyaan haddii noqon lahayd qaran inay u ururiyaan dhaqaale intaba waa ognahay waan la soconaa taariikhdan idin xusi doonta insha Allah waan idinkaga mahadcelinaynaa anigoo ah wakiilka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaan idinkaga mahadcelinaa insha Allah anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo maamulka Koonfur Galbeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan xafiiska Koonfur Galbeed ee North America aadan u mahadsantiin waana salaamaya asalaamu calaykum.